maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd soomaaliya ay toosoo toosoo isku tiirsanaada hadba kiina taag daran taageero weligii maanta dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacdallah waxay u baahan yihiin inay istaageeraan bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin guud ahaan dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh si loola tacaalo abaaraha baahsan ee ku habsaday dalkeenna islamarkaana soo noqnoqday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya sida aad la socotaan wuxuu mar hore magacaabay ergey gaar u ah la tacaalida arrimahaas si uu dhiirigeliyo islamarkaana uu kor ugu qaado wacyiga caalamka iyo kan soomaaliyeed islamarkaana uu u dareensiiyo baahida inta ay la-eg tahay iyo say lagama maarmaanka u tahay in loo gurmado dadka soomaaliyeed waxaa markii ugu horreysay la magacaabay wasaaradda bii-ada iyo isbeddelka cimilada si mustaqbalka looga hortago inay dhacdo musiibo sida abaaraha iyo waxa la midka ah caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 8-aad 2022 waxaan gudoomiyey shir aan caadi ahayn oo aan isugu yeeray golaha wasiirada si looga howlgalo la tacaalida abaaraha waxaana la go-aamiyey arrimaha soo socda kow waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta hay-adda maaraynta musiibooyinka soomaaliyeed laba waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xilsaaran fulinta gurmadka abaaraha saddex waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan culimada soomaaliyeed rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan rag iyo dumar dal iyo dibad in ay sidii caadiga inoo ahayd markay arrimahan oo kale ay jiraan in ay walaalahood u soo gurmadaan waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed u sheego meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad in carruurteennii iyo waalidiinteennii iyo inta runtii tabarta daran ay maanta la tacaalayaan ama ay la daalaa dhacayaan abaaro taasoo saamaysay naftooda iyo maalkooda intaba waxay in badan oo lagu qiyaaso 1 milyan oo soomaali ah ay ku barakaceen qaybaha kala duwan ee dalkeenna iyagoo aan haysanin biyo iyo baad midna maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd soomaaliya ay toosoo toosoo isku tiirsanaada hadba kiina taag daran taageero weligii maanta dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacdallah waxay u baahan yihiin inay istaageeraan waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wax aan sugna ma leh halis baa lagu jiraa dadkeennu halis bay ku jiraan waxaan u baahannahay in aan istaageerro waxaan u baahannahay inaan isku tiirsanaano waana dhaqankeenna kaas soo jireenka ah
maanta inaan ka dhabayna ayaan rabnaa. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhammaan beesha caalamka, deeqbixiyayaasha, hay-adaha khayriga ah, guud ahaan beesha caalamka, meel kasta oo ay joogaan, in ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, in ay ka hortagaan in ay dhacdo macaluul xilligaas oo ay adkaanayso in dadka Soomaaliyeed la caawiyo. Maanta ayay joogtaa maalintii la caawin lahaa. Waxaan rajaynayaa in ay la shaqeeyaan beesha caalamku, inay la shaqeeyaan hay-adahaas aan magacownay oo ay kow ka tahay hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo hay-adaha kale ee ayada oversight ku siile. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.